tartankan dhinaca kubadda cagta waxaa ka qaybgali doona 32 kooxood oo ka dhisan 4 xaafad ee magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan iyadoo tartankan oo lagu talagalay isdhexgalka bulshada ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada Baladweyno iskood isku abaabulay waxaana furitaankii tartanka kubadda cagta goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah guddiga olombigada gobolka Hiiraan iyo waliba sidoo kale ciyaartoy fara badan oo ka timaaday 4 xaafad ee Baladweyn iyadoona maanta tartanka lagu furay 2 kooxood oo u kala ciyaari doonta laamaha VIP iyo kunaso oo kala matalaya xaafadaha Howlwadaag iyo Kooshin ee magaalada Baladweyne kooxdan ku hadlay waxa weeye kooxda xaafada kulanta ka soo baxdo magaceeda la yiraahdo kulanta waxaan rajaynayaa anigoo ah kabtanka kooxda maaragtay inaan maaragtay guul ka soo gaarno kulanka adag ee la yeelanayna tiim aad iyo aad u weyn oo lagu magacaabo VIP Jeroniga Howlwadaag aniga oo macnaha kabtanka kooxda VIP aadan ugu faraxsanahay macnaha inaga koronka ama tan ka soo qayb galay macnaha Jeronigan waxaan aan matalayaa kooxda macnaha VIP kabtankoodaan ahay galabtan hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan noo furmayaa Jeronigii waxaan ciyaarayo kooxda VIP iyo kulanta marka in badan dhalinyarada waxaan boorin lahaa inay macnaha ka shaqeeyaan macnaha isdhexgalka labada kooxoodna waxaan u rajaynayaa kooxdii guuleysatayba inay farxad ku raarayso waxaan halkan qirayaa maanta in garoonka kan si wanaagsan loo soo camiray labada kooxood ee halkan maanta ku wada ciyaareysa VIP team iyo kooxda kulanta ayaan ku daafureynaa sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada soo abaabulay tartanka dhinaca kubadda cagta ayaa ka sheekeyay si wanaagsan ayuu noogu bilowday dhammaan cidii ka qayb qaadatay inuu koobkan soo gaasimo aad aan ugu mahadcelinayaa dhammaan wariyayaasha ka howlgalay degmada Baladweyne tankii kooxaha degmada Baladweyne ka dhisnaa ee 4 xaafad koobkaas waxa uu magac darnay League Cup Baladweyne League Cup oo magac darnay 32 koox ee heerka labaad isku arkayeen 4 xaafad marka waxa leeyahay sportiga waa isdhexgal bulsho ma aha sportiga wax oo lagu kala tago waa wax dadka isku keeno anigoo ah Abraham Cabdigirin waxaan taageersanahay kooxda Howlwadaag gaar ahaan xidigaha kulanta waxaan ugu faraxsanahay inaan guul gaarno maanta waan rajaynayaa inaan guul gaarno insha Allah waxaan ahay tababaraha kooxda VIP ee ka qayb galaysa koobka lagu haayo Ruxsin waxa waa nasiibku iska jiraa insha Allah waxaan rajaynaynaa guul inaan kala hooyin halkan sida ogtihiin ba horeen waxa uu ahayn championka magaalada ee qaaday jironiga weynaa ee lagu qabtay halkaas marka waxaan filaynaa in insha Allah intana guul kale hooyeen doono tartanka kubada cagta waxa ku tartamay doona 32 kooxood oo ka dhisan 4 xaafad ee Baladweyn ayadoona tartanka ay martigelinaysa xaafada Howlwadaag ee magaalada Baladweyn waxana tan ay qayb ka tahay horumarka dhinaca isboortiga ay ku tilaabsanaysa xaafada Howlwadaag oo labadii sano ee aan soo dhaafnay ka soo kabanaysay dagaal la sokeeyo oo ragaadiyay xaafada Howlwadaag ee magaalada Baladweyne Cabdi Shakur Maxamed Xasan Sab TV Baladweyne.